marka meesha dawlad kama jirtee mooryaan ba isku weeymaade umada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa inay gacmaha isqabsadaan inta aqliga u saaxibka ayaga isku weeymaan lahayeen iyo dadkan mujrimiinta umada sida loogu horureejin lahaa in falkeeda la galaa amaarta fiican aniga hadda kulleeyo aadana sidaan isleeyahay horta Masar meel aan bad ahayn horta ma degaysaa socod saan hadda qiyaasahay meel meel bada inay degto oo ama bara waa noqoto ama meelahaas kale hubiya ha noqoto meel bada oo ay salka la dhigto ay maart saliga ay ka samaysato oo maraakiib ugu yimaadaan ma ahayn kulay barig inaysan maart sida iyo muqoto in maart oo meel bada oo salka la hesh ay horta raadinaysa marka waa sidii kulay ninkii muxuu ahaay oo aqooyahan Xabiib Mustan Xabiib uu sheegay marka meesha waliba inta badan waa baraw in loo wadaan u maleynaya marka ninkan wax uu aabiyeelay malahan barbagaandadan baraha bulshada ka socota waxba dhageysanina marka abti waxaan dheeray dalkan ha loo gurmado Soomaali maanta wallahi gudmado way ku dhacday kulay Ilaahay baa u maqan way marka maxamed dhaqane su'aal hadaan ku weydiyo madaxweynaha Soomaaliya ciidama ajnabi uu keensaday masari ah markayse macnihi haddii masari uu keensaday Masar iyo Itoobiyaana way isdagaashay yihiin Itoobiyaana waxay la daristay digil iyo mariflay xawaadle iyo mariixaan iyo wixii la halmaalay Isaaqa marka haddii isaga Masar uu doontay dadkan haddii dariska ay la heshiyaan maxaa ku jaban muxuu la caroonaya madaxweynaha Soomaaliya oo xildhibaanada deegaanka state ka soo jeeda oo macnihi beeniya mudaharaadkaas muxuu leeyahay maxaa gubay madaxweynaha waxaa gubay Itoobiyaan dhor jeero wuxuu ku soo sabtay inay lafta gareen maartay ay maartay calaqaadku u jiraan oo asaga maartay loo daba fariisto oo gobolkan milkiyadiisa asaga lagu soo wareejiyo ayaa maartay dhor jeero ka dalbaday hata waa tii ciidama oo maartay nad amsan la dhahay maartay uu soo saxiixay oo agreementyal iyo heshiisii uu la soo galay intaas soo jeer maartay wasiir TikTok loo diray oo maartay intaas soo jeer asaga iyo sirdoonkiisa ay maartay intaas soo jeer aadaadeen asaga uu meesha tagay marka arinta ayada heed ba maartay nimanka laga soo furfuri waay oo Itoobiya way aamin weysay inaysan aaminsanayn uu ogsoon yahay marka tii ii heed oo marka sidee aniga ii aamin waayeen meeshaas uu ka caraysay carada dhanba lagu sheegay oo Xasan waxa uu oo maartay u booday u dhacay waa intaas marka wuxuu isleeyahay Masar ay maartay isku dhacsiyeen ku cabsi geli camal ku cabsi geli oo maartay maxamed dhaqan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya in uu beesha hawiye siyaasiyiintooda uu ku yiraahdo iyo ganacsatadooda nimayow guddiga doorashadan soo fasaxaya December ama Febraayo 2025-ka hadda dhul qabsada meesha seeje la dhigo adinka la idin diiwaangelin doona lahaan doona in uu sidaa dhaho maxay ka dhigan tahay madaxweynihii dhammaa ee qaran wax kaleba uma joogaba waa wax kale oo ninkan u joogo ma laha ninkan waa sidiisaba waa dhaqaale doon adigoo Finland fiirsan jira wuxuu ahaa waxaa la dhihi jiray filinkaas bad and good and ugly aa la dhihi jiray filin oo xilligii sagaashameeyada soo baxay maqaana oo kulay oo nin talyaani in oo masaariya iyo maarti ah jaliyaalka ahaa filinkaas marka waa saddex nin marka ay ku matalayeen nin marka waa nin oo ninkii xumaa iyo ninkii lacagta jeclaa iyo ninkii oo fiicnaa saddexdaasay iskugu jireen marka asaga waa ninkii lacagta jeclaa qoladahan kale oo argagixisada oo yaawiyaan nimankan wadamada ku watana oo isku dhex jiraan waa niminka xumaa marka dadka fiicnaaya marka la sumcadilaya dadka fiicnaaya la rabaa qadka in laga saaro dadka fiicnaaya dhulkooda in laga barakicin rabaa dadka fiicnaaya la rabaa dadka in laga saaro marka ninkan adeer wixiisaba waa dhulboob war ninka qabriyada faaganaya apo adiga taariikhda Soomaalida wixii maanta la shalay wixii lagu qaday ma ogo war ninkan history malaha ninkan history wax uu leeyahay malaha gadaal la loo fiiriyay Xasan
إلا حلق كبدها وسعودي ككي بناي حسن هل ميل وطارق وكلية هل مارين ميل ولغة أمانك رولم بركاس الله إلي ماشا سالغة أمانك رأى لديه كرم مرا مركن كان إستوريكي سين دبلو أخري و أساقا شالي وحورها دالك سوماليا داد و داد أجنبي آذاي وحا داد دولة دودي داد كمامورو أي كعررين تاسنا مدل لودل قادن كرم ما أساقا شالي لها و تيفي دساس لتاقنا حدنا داد كي يومانت محوشيقيا ورن كان اسمه أخري لكن ومت وحكه الرجال له بعدين وحن وح ووركيس الآخر استنا معن وبين هواس وانين توجا وانين وجهي عن لهن ووجهي سقطيو ونعلت كل عذيب واي وقدم بينتي محمد دقنو داير أمين جيسو مانتو وصار له واقع جبك شلك دب وحير الله بكلية اللي يدلي أنا دد لعيي بورا كبا إلا يشبع الله دوسنا أنا جا جوسنا هنا سيد وركته أستغفر ها لا إله إلا الله محمد رسول الله وحاوي ولا لو رد مركب كوشيك حسن ينك كاس إسباردي لعكت إيكا قادن لا إيكا قادن جرين يوحي إيكا قرين جرين باي ويري إلوه بالأيين وعدد ويري قوصن لا مركب باي إلوه بالأيين تيبا ومقط ودقالي ماشي كسو قلاي يوحي با والسابري لاي dad baa marka macnaa wili rajay qabaan wili wax isleeyeen xogaa marka dadkooda ay ku beer la xusanayaan wax ilaahay abuuro oo islaahayaan malaha marka in la dilaabo xaqaba hadii hata oo gobolkaas uu soo istaago oo meesha sato shir wax ku qabanay wallahi in sujuud laga toogta xaqaqaas in la dilaabo xaqaba laakiin lafta gareen ma ogol u yiri shabaab in la dirro daayira min jesu anagana shabaab aan la dirreyna shabaabka abuu shabaabka la dirra waa wax dadka lagu waabsado شباب كهبل شباب إن رضي الرود الدنيا وواحد لسكود عويه وقال هذا لسكود ربط كريه مركز شكلها وشكل ربطت إن لقوا قصده نقول بوسك فهمي يا ماش هدي لقى أفضي أفتي ولقى أفضي وحيل الدونا القوس مين وحيل الدونا دائرة مين جسوا دائرة مين جسوا كسيجي سو قبل كيران ويا لا أدينكو حوالله داتين دجال بتجشين والشباب كدن أه سد عدد أوجشين ما يدي سكر بيستاجي سو ما يدي لا دجال لماي مايا war hata digaalka dhinac ka soo gal hata lagu waayo wuxuu jilaafeenay hata qaabki hata digaalka loo waday iyo ninki arjeeyta ayu maarta hata digaalku ku xumeeynaay uu lahaa arintan qaabka wax loo wada waa qaabna faacmahan iyo qaab waa ka soo horjeednaa uu lahaa war ayaga xaafadooda dhan bay shabaab haystaan oo maartii oo geelooda iyo waxooda dhan iyo maartay waxa meeshooda ma ay tagiin oo gobolka Iran meeshay ka tagiin oo dhan shabaab ma haysto dhulka xawaadlo dhan shabaab ma haysto waa laga wada kixi kulli waa laga saaray marka adeer dhulkiisa saaxureysta hadii ninkan uu run sheegay wax runta u sheegay uu leeyahay waxaan baarlamaanka fadhiyay oo had oo koonfur galbeed ka soo jeeday maartii dambigaas iska leh inuu ninkaas maartii gobolka u soo tanaagooda dambiga nimankaas iska leh baarlamaanka uu kugu jiro marka waxaan u sheegayaa koonfur galbeed afti hadii linka afbadiyo afti waa la qabsaday bara bulshada iyo idaacadaha yaa ladinka afbadin marka waxaan dhihilaa dadkaas wuli gobonimo hore u socdo Itoobiyadina waa maanta lambar fiican baa sameyseen inaa maartay fikirkiina banaanka keentaan oo bareerkiina aa cadaysataan oo waxa tiin aa banaanka iskeentaan oo shaashadaha adduunka waxa waa la akhrisanay waa la fiirinay adduunka maartay raboodka uu gudbiya marka inaa maanta booska taagantihiin oo aad maanta soo bandhigtaan oo ciidanka masar meesha loo sawdaa Itoobiya iyo masar oo isku dhaasihiin madaxweynaha Soomaaliyana soo wada sawirkaas uu gudmiyaa warka meel dheer buu dhacayaa marka fadaaxad bay ku noqonaysaa inta wadatana way jabeysaa marka yaa ladinka afbadin inta wax qoreysay inta wax akhrinaysay inta maxaa ku jiraa TV inta idaacada warkaas waa war gadmay maanta inaad dareeriin cadaysataan oo haweena Amaarti iyo Xasan Cidu hoggaaminaya aftada dhulka ugu dhafateen guulii gobolnimaan leeyahay meesha laga sii wada mudaaraadkana maani walba la soo dhiga aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Dhaqane wiilka Xawaadle ee Studio Warbaahin Southern Media Corporation martida inoogu ahaa waan u mahadnaqaynaa sida maarkayse macni waqtigiisa uu noola wadaagay UK ayaan aadi doonaa dhanka iyo maarkayse Sanaag iyo Somaliland ayaan u eegi doonaa biidni lahay baari laakiin codku waa inuu fasiix noqdaa qofka idaacadanka hadlaya telefoonkiisa waa inuu fasiix ilaahay 10 baan dhiibayaa qofka markuu nala waramayo samicada u xiran isagoon dhaqdhaqaaqin sidaas uu nagu la hadli karaa Cabdiraxmaan ayaa qadka ku jira sida safku u yahay Cabdiraxmaan soo dhawow salaamu alaykum alaykum salaam maali sawalkaygu fasiix maaha fasiix ma aha sidaan arkayo waxaad moodaa samicad inaad igala hadlaysid dad sidaan dhagtaad u saaratid waxaan hubaa aadan dhaqdhaqaaqin codkaagu inuu fasuba
دغم كان هذا يا سوي مغليسين هذا فصيح واي رجلي انت انكاركا انت انكاركا انت يعني تكنيشن انت انكاركا ساو هذا اللي سدوا وجهه ده صعب ها مركا وحمد وحمد كان لي معايا عز الشيخ محمود مصر بو كان صدي انه ينقو قبصدو الربع ده شعب كينو ويصاب بحين ده الدرام كويدنا ويموجيان مركا هادو انت اللايف كو ترتاي ويحو سوفري سيح اللي بعنا دي مايلان ووقوه الرأيان اللي لده محمد أبو بكر وحين اللي هين عبد العزيز لفتا قران واخيانولي واين لصوق بتاع وين غرغر يدنا منا بين دبل لقيا سيدك دقابي ليه ما فانت وي هذا الكاس هدا اي ليهين اذا عدان هداد لسعوتي من ربضان مكشاقي لفتا قرين انا صوحيرو اما انا سود وسود دلي اما صوحيرا يا حسن انو يري بعيدا ما نقينا بين دبا انو يري وحاسو دان الشرق ولقا لي مدحتو يدو مكوش الرحي ماشان هذا يوجو سيدا اي ليه مكوش الرحي مكوش الرحي وانا كون صود ري انت اللايف كتير تالي سوق لي يونيفرسل سومالي تي في مركا ارن كواساس ده حسن شيخ محمود وحا الله يرير ميلا انا ويسكي عليا معناها وحبايا الله يني منافق لين ان دول كان لين ان دول كينا لين لين قبصة الله ربا إثيوبيا ما لا دقال شناء إنك الله إن ربعين لين قبصة كبعد إنه حكم كسال لقو جوغا forever forever ولي جيبا وساو جوغو ربا مركا عارك هو أي تاحل اللي بعنا ده ميلا انا أنا ما قرانا يد ملعق بوسية وحسية ما قرانا يد لكن وركي على لايف كشاكتي حد دابل سوق اليه Universal TV أبي أدبك